anahay dhaqtar madashiina dalka dibadiisa ku soo waxbartay meelo badan oo shaqaale UN iyo isbitaalo kala duwanna ka soo shaqeeyay, shaqo badan oo qaybaha hay-adaha UN-ka iyo local NGO fara badanna ka soo shaqeeyay iyo isbitaalo badan, hase ahaatee ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad, ahaa hayihii wasaaradda caafimaadka ee wasiirkii, kuna magacaawnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Intaas iyadoo CV-gayga la qaybiyey waa kormarka qofka aan ahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed. Waxaan aaminsanahay dalkan qodbo dheer oo qurux badan iyo hadallo qurux badan oo fara badan waa la soo jeediyey, waana la jeedin doonaa. Laakiin anu ra'yiga aan qabo shaqsi ahaan, annagoo ka faa'iidaysanayno bishan barakaysan iyo xaaladda uu dalka ku jiro, tobankii dambe oo xilli cibaado iyo bil cibaado ay tahay, waxaan qabaa fikirka ah dalkan inuu u baahan yahay duco. Dalkan inuu u baahan yahay duco, Soomaaliya inay u baahan tahay duco. Ana fikirkii afkaartan qaabay ka mid tahay, anigoo codsanaya codkiina inaad isiisaan. Haddaad isiisaan codkiina, aan jeclahay oo codsanaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala igu xil asturo, iwaafajiyo wadadasan iyo khayrka, igana dhigo mid guta xilka loo igmaday ee guddoonka golaha shacabka guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aan aaminsanahay inaan noqdo mid ku sifooba, ku adkaada ku dhaqanka, dastuurka iyo xeerosaadka dalka u yaalla. Ayagay ku qeexan yihiin waxaa la sharxahaye faraha badan, hadday tahay xasaanad, hadday tahay amni shacab, hadday tahay shaqaale, hadday tahay waxyaabaha kale ee lanoo igmaday, halkaasay ku qeexan yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddii baarlamaankan guulaysto, guddoonka uu guulaysan, xukuumaddana way guulaysan. Sidaa darteed, waxaan qabaa dhegihiina iyo codkiinaba inaad amaaysaan oo aan u ducayno dalkan iguna igmataan codkiina isisaan. Anagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan iyo tobanka dambe cibaadada, dalkan waxaana sugahayo wax aan hadda tiradaada carabka aanan ku soo marin karin. Halkan laguma soo koobi karo waxa maanta baahi ee jira ee nalaga rabo inaan samata bixino. Ilaahay oon kaashanno, ducaysanno, oon igmadnaano mooyeene mid qodbad qurux badan iyo hadal qurux badan oo halkan aan ka soo jeedinay uu kaafigi karo ama u dabooli karo baahidaas ma aha. Raayiga aan qabo waxa weeye, aniga oo ku adag ku dhaqankaas in kow mudnaanta la siiyo waxa lagu heshiiyey Soomaaliya ay ku heshiisay oo ah dastuurka, qabyo qoraalka iyo xeerosaadka baraha baarlamaanka u yaalla, haddana inaan noqonno kuwo waxa maanta culayska intaa la igu sugayo kuwo Ilaahay u fududeeyo. Haddaan guulaysano, Ilaahay inoo fududeeyo ducaysadana, waxaan aaminsanahay inaan noqonno kuwo Ilaahay uu keeno ay dalkan kii samata bixin lahaa, xukuumaddii lala xisaabtami lahaa, kuwii sabab u noqon lahaa. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo khilaafkan la daashaday ee xukuumad iyo baarlamaan iyo guddoon ah, kuwii xal u noqon lahaa dalka isku keeni lahaa khilaafkaas. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo kuwii dhammaystiri lahaa dastuurkan qabyo qoraalka 10 sano ah ee halkaa yaallo, qarashka ku baxayna aan garan karno, maantana ina sugahayo, Soomaalina inaga sugayso, intana daawanaysa inta fadhidaba, kuwii Ilaahay u fududeeyey oo Alla ku asturay ee xilligan maanta aan joogno. Soomaali intaanan ugumana aqoon badna, ugumana caqli badna, ugumana karti badnee, waqtigii nasiibka ayaana keenay, tiina keenayna waana lagula xisaabtamayaa. Imtixaanka adduunkeena ka mid tahay kuwii Alla u fududeeya, hadday tahay qabyo qoraalka dastuurka dhammaystirkiisa, hadday tahay amniyaadka, hadday tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalka yaallo, hadday tahay colaadaha soo noqnoqday ee shacabkii dadka dhexdiisa, hadday tahay diinta la siyaasadeeyey iyo qabiilka la siyaasadeeyey ee aan ka dhiganay xeer iyo dhaqan ama kaar ama aqoonsi aan ka dhiganay dalka ka jira, hadday tahay askarteena iyo ciidamadeena dayacan mushaar la'aanta ee banaanka joogo ee inaga sugaya maanta inaan ayagii dayacoodii waxoodii aruurino oo mushaarkoodii dhaqaalahoodii aan ka hadalno, hadday tahay kuwa badaha ku libqanaya
barnaamada ku xiran ama xabsiyada ku jira uu hadidoodii iyo qoreymidoodii inaan u qareenno u hadalno oo kuwaas aan aruurin haday tahay kuwa banaanka fadhiya ee shaqalaanta derbiyada fadhiya ee naga sugaya baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad baa dhalatay baarlamaankii baana maanta dhashay shaqo ayaan rabnaa shaqabuur kuwa inaga sugaya maanta inay shaqo helaan oo halka fadhiya kuwa inaga sugaya inaan u doodno amnigooda iyo daryeelkooda walaalayaal waxaas wax ka badan oo halkaan aan ku soo koobi karin waa waxyaabaha inaga inoo yaalo marka waxa way ducadeeda allah ha inaga dhigo kuwii waxaas hawla u yaala samata bixin lahaa ku guuleyn lahaa hoggaan dalkan iyo dadka mideeya booga hadhaya aan boogaha danqirin kuwii keeni lahaa inuu ilaahay inaga dhigana waa ilaahay baan ka baryayaa ducadana aamiin dhaha tobankii dambaa lagu deeli jiray in la aqbalayna ilaahay baa og inta soomaaliya ee halkan ka daawanaysay inta ii maqlaysay hor fadhidaba iyo inta xilkan qaaday xilkeeda aan ugu ducaynayo guddoon daacad dalkan waa madax dalkan daacad waa baarlamaan dalkan daacad waa samata bixiya dhammaanteen allaha naga yeelo taa un baana lagaga gudbi karaa midda taale guddoomiye keligii iyo madaxweyne keligii iyo guddoomi ku-xigeen iyo keligii oo murfid oo fikir iyo afkaar qabo qodbood qurux badan soo jeediyeyna ma aha waxa yaalla wax uu qaadi karo miisaankeeda iyo culayskeeda mid uu rogi karana ma aha sidaa darteed walaalayaal waxaan codsanaa weliba ducadeyda ugu dambeyn aan ku soo koobayaa wax kasta oo halkan aan ka soo jeedino oo aan dalkan xeer oga dhigno ha noqdo allaha ka dhigo mid ku qotama oo halbeega aan adeegsanno uu noqdo kitaabka qur-aanka munazalka iyo sunnaha rasuulka salawaatullahi calayhi si jiilkay ka jiil ay u noqoto shaandho baarlamaanka kasoo maray wax aan dadkeenna iyo ummaddeenna iyo jiilalka naga dambeeya aan wax yeelaynin oo noqdo mid aan ku dhaqmi doonno dalkan iyo dadka iyo diintaba haga sida aan ku dhaaranay saasaan ilaahay ka baryayaa saasaan alla ka baryayaa saasaan idinkoo dhan inoo wada baryayaa haddaad guulaysataan unbuu dalkan guulaystay maaha aniga keligay maaha guddoomiye keligii maanaaha madaxweyne keligii ducaduna taa jamaca soomaali meelay joogtaba maanta inta idaawan iyo intay maqli doonto iyo inta haddii hor fadhidaba waxaan leeyahay dalka duc u baahan yahay ha laisku duceeyo madaxda waxay ka imaataa shacab wanaagsan shacabkow iyo dadkow dalka ha loo duceeyo aniga farkirkaan qabay ra'yigan qabaa saas waxaan codsigay ku soo celinayaa codkiina haddaad isiisaan inaan noqdo mid inta aan sheegayo kuna adag dalkii dadkana duco iyo midnimo iyo nabad iyo hufnaan iyo cadaalad kula shaqeeyo kuna horsado kuna adkaado inaan noqdo ayaan ilaahay ka rajaynayaa allahana noo fududeeyo xilka aan doonayno iyo waxa aan dadka ka idmanay iyo ka naloo dhaariyay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waxaan u yeerayaa haddana xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha